wasiirada shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Marwo Hinda Jaamac Gaani ayaa dharkii ciidda u iibisay arruurta derbi jiifka ku nool magaalada Hargeysa. Arruurtan oo tiradoodu dhan tahay 112 ka mid ah arruurta derbi jiifta ayaa wasiirada shaqada Marwo Hinda Gaani waxa ay u qaybisay dhar iyo kabo si ay ugu ciidaan oo ay ula mid noqdaan arruurta kale ee waalidkood la nool. Waxa kale oo ay wasiiradu u mahadnaqday cid kasta oo kala qayb qaadatay sidii loo ciidsiin lahaa caruurta. Waxaana jiri tirada guud ee caruurta aan haysan daryeelka waalidnimo oo qaranka ka sokeeya ee aanu iidsiinay waxay dhan yihiin 112, 206 waxay ku sugan yihiin xarunta Maxamed Mooge, halkana waxaa iminka jooga maxaan dhahday tirada ka dhiman 112ka, halkan tirada aad arkaysaan dhammaantood waxay ka kooban yihiin yaryar iyo waaweynba. Waxaanu ugu sameynay 4 casho wasaaradda, kadib waxaanu u qaybinaynaa dharka ciidda siday ula farxaan bulshada reer Soomaaliland ee waalidiintoodu ay iidsiinayaan, annagoo ka wakiila madaxweynaha qaranka ku adeegayna amaawirtiisa. Ayaanu waxaanu doonaynaa iyaguna inay ka mid noqdaan bulshada faraxsan. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, caafimaad ku iida insha. Wasiirada shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Marwo Hinda Gaani ayaa sheegtay in wasaaraddu ay u taagan tahay sidii ay xuquuqda iyo daryeelka u heli lahaayeen caruurta derbi jiifta ah ee aan haysan waalidkood, iyada oo bishii Ramadaan wasaaraddu ay cuntooyin maalin walba u qaybin jirtay dadka dhimirka iyo caruurta derbi jiifta ah ee qaan gaarin maadaama ay xidhnaayeen meelaha meheradaha ah ee laga cunteeyo. Waxay isugu jireen barnaamijka iyagani laba inaanu caruurta derbi jiifka ah aanu la ciidsiino caruurta kale ee ay waalidiintoodu haystaan, iyadoo aanu ku ciidsiinayno magaca qaranka Soomaaliland ee uu madaxweynuhu nagu hoggaaminayo, waalidkooda kaalintiisana ay buuxinayaan, qarankooda ay buuxinayaan. Waad arki doontaan hadda inta maad caawa loogu talagalay saddexdeed ayaa timid, sidaa ayaan caawa qof ugu dhiibi weynay, mar kale ayaa balan loo sameeyey. Way idinka arkay wixii aan ii soo dirteen suldaanku wuxuu ku wareejiyey wasiir Hinda. Afurinta maanta annagoo maanta halkan ku afurinay 300 oo dad ah iyo caruur caruurtan aan haysan waali daryeela ee dooxida jooga, iyadana aan ugu talagalnay inaanu dharka ciidda u iibino ayaanu maanta halkan iskugu nimidnay. Waxaa kaloona aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marwo Hinda Jaamac Gaani oo iyada la-aanteed aanay waxba noo suura galeen, iyaduna barnaamijkan hormood ka ahayd waqtigeedii noo soo hurtay. Maantana caruurta aan cid lahayn la afduraysay iyo dadka masaakiinta ah, waxaan leenahay wasiirka iyo cid kastoo hawshan ka qayb qaadatayba jasaakumullaahu khayran, jasaa ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Xamed Xuseen Jaamac, Star TV, Hargeysa.